bulshoy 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 ganashiga horti raggo kuro muhille awen kala wahala awen kala wahala kulanti wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada barnaamijka himilada guusha oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda goobjoog barnaamijkan waa taxane aan kaga hadalno ganacsiga haweenka gaar ahaan kuwa wadaheysta ganacsiga yaryar ayaan ugu tilmaannaa tabaha guusha iyo siyaabaha ay kaga gudbi karaan korrimo la'aanta ka haysta ganacsigooda toddobaadkan waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna cudurkan waa covid 19 dib ayuu usoo dhawey gacaleeye waxay u baahan tahay feejignaan dheeraada muhiimadda ay haweenka u leedahay inay aqbalaan jiritaanka covid 19 oo soo laba kacleeyey intaas waxaa dheer dhegaystee ka qabilkiina barnaamijka iyo su-aalihiina la xiriira mowduuceena barnaamijka barnaamijkana waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ee b b c media action waxaana maalgelisay hay-adda dowladda norway u qaabilsan iskaashigii horumarka ee loo soo gaabiyo norad waa hage dhegeystayaal intaan u gudagelin qaybaheena hore ee barnaamijka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa weli waxay ka digaysaa khataraha xanuunkan covid 19 oo weli dalka iyo adduunka oo dhan aan ka idlaanin wasaaraddu ayaa si isdaba jooga iyo weliba howlwadana caafimaadka waxay bulshada soomaaliyeed mar kasta ahi la garab taagan yihiin inay fuujignaan sameeyaan xilliyada ganacsiyada ay ku jiraan iyo weliba waqtiyada kale ee meelaha bulshada isugu badanta ay isugu yimaadaan walow meelaha qaarkood weli wasaaraddu madaxdeedu ay sheegtay in ka fuujignaan dadku ay weli ka gaabanayaan laakiin sidaas oo ay tahay waxay markasta wasaaradda iyo howlwadeena caafimaadka ku howlan yihiin in bulshada soomaaliyeed ay khatartaas covid 19 oo weli dalka aan ka idlaanin iyo dunida oo idil dadku fuujignaantooda ay muujiyaan toddobaadkanna haddaan u gudagalo dhegeystayaal barnaamijkeenna muhiimiyadda ay haweenka u leedahay inay aqbalaan jiritaanka covid 19 oo soo laba kacleeyey naciime axmed waa mid ka mida gabdhaha ganacsatada ah oo ku ganacsata wadada weyn ee maka almukarama naciime oo ganacsigeeda uu yahay meel dhexaad waxay aad uga foojigan tahay khatarta covid 19 iyadoo sida ay noo sheegtay qaadatay talooyinka bahda caafimaadka iyo weliba wasaaradda caafimaadka ay bixinaysa oo ku aadan kala fogaanshiyaha iyo ka foojignaanta covid 19 oo soo laba kacleeyey waxay nooga sheekeynaysaa iyadoo garowsan khatartaas sida ay haddana uga foojigan tahay cudurkan waa covid 19 dib ayuu usoo dhawey gacaleeye waxay u baahan tahay feejignaan dheeraada sidii hore muxuu ahaa ugu foojignaantay iyo sidii hore aad iskaga ilaalisay waa in hadda sidaan oo kale iskaga ilaalisay isi kasii daranbo aniga naciimo ahaan aadan uga taxadiraa muxuu ahaa ma rabo nafteyda iyo nafta aadanaha kale iga soo doonta waxyaabaha aan ku ganacsado ma rabo inay muxuu ahaa cudurkan saameyn ku yeesho waa iska ilaalina anaga aad iyo aad iskaga ilaalina weli maxaad iskaa bedelay hanaanka ganacsigaaga maadaama cudurkan uu soo laba kacleeyey waxyaabo badan way iska bedeli karaan haddana way iska bedeleen maadaama cudurkan uu soo laba kacleeyey qof waliba wuxuu ka baqayaa inuu cudurkan ku dhaco cudurkan sida la sheegay waa cudur dila ah oo safmara qofku ilaahay ka badbaadina wuu ka badbaadaa qofku ilaahay diisa uu warigana uu ku dhinto ilaahay u qadarana uu ku dhimana samahan isheeg anaga muxuu ahaa aad waynoo saameynaa saameyntiisu iska badan tahay laakiin ilaahay anaga qabto dadka macaamiisha ku ah ee feejignaantooda ka baran bal iyaga ahaan iyaga way isaga feejigan yihiin way iska ilaaliyaan samhoo marka ii imaanayaan qaar iyaga ka mid ah waxay wataan face maskii wataan sidoo kale waxay wataan clofiskii wataan anaguna waxaa sameynay muxuu ahaa meel lagu farxashaa sameynay oo waxaa taala saabuuntiyaa taala biyihii ayaalaan gacanta lagu taabanaynin automatikali lugta lagu riixaayo anagana foojignaan badan waa sameynay iyagana way samaystaan dadka ganacsi iga soo doonto
تحضر كان محوكا عاوي كاديهان قنع سيقاقا والله واح بضنو يقا عاويي النفتي واح بضنو يقا عاويي هرطو سيبا قنع سيقو يقا عاويي إنا نفتي ذا إلاليو دي بلشي ذا إلاليو آن فيس ماسكي كتاقين إيو غلوفرسكي آن كتاقين بو سيدو كالشقالي هيقا إلا شقايانا وحان سمي وان كبوريا إنا نفتو ذا إيا نفه نبي إلالي مادام شقالي ماشا اللي سلوه ذا جوغو عذور كهدا إيقا خبان أنا قنع عن كبو سنين waxaan idhaahdaa ilaaliya oo muxuu ahaay naftiina ilaaliya anaga teena noo baqa oo face maskii qaata gacmaha iska farxala oo muxuu ahaay ishe golofiskii xirta ee muxuu ahaay in hadaan meelaha taabteen gacmaha iska dhaqa hadaan meelaha taabteen gacan iska dhaqweedo aad hilmaamtay afkaaga iyo indhahaaga iyo wajigaaga sankaaga xataa taabanaas ilaaliya dhinaca kale shukri maxamed waa mid kamida oo yooyinka ganacsiga ilmahooda ka koriya oo ay sanjina sida ay tilmaantay cid kale oo u dhaqdhaqaaqday reerkeeda shukri waxay sheegaysaa in ilaa ay hadda ay ganacsigeeda si caadi ah u wadato inkastoo ay ka foojignayn haddana waxay ku sii adkaysanaysaa in ganacsigeeda uu ka tanbadiyay taxaddaradii kale ee laga digayay bal hayno uga sheekeyso xaaladeeda ganacsi iyo sida ay u ganacsato walaa abaaya aniga dharka ciyaalka oo waratada haansay biyaan ku gada ما شاء الله هذا مرنا والله وحبا إيجا قدمان مرنا وحبا لقيا بس صبح هذا نتوقع إنه وحبا إيجا قدمين مرك الحمد لله من ما الماء كبير شاهو قتليون كده وجرد سدا عذر كورونا الفيروس كوام مغلا لكن أنا وحف ورتكنا معنا وجدر ما شفته دكتور أمبان كم مغلا يا من كبر ركسنا قطرت ولا هي عذر كان وا وا كبر ركسنا هاي لكن أنا وحد وحش يجاي ماما قال إنك صان هذا عن مقلين اللي يروح صالة وكع ومر لبعض وصان نقض لكن أنا قاعد درت وح فرت بنان ويقول ترت يوح معناها وكنت ترى قال ما ترت بق بيادا نلسع الفريمة وعيقلون ت بحس وزارة دعاف ما تك والله إلا مصر على حيقنا أمها لأنا وحفة عن سكان مرغمال أو بيل الماء شقاء قرية هولا نكو حريتان هاي حيق بأمها لأنا معناها أنا لسع ذا عاف ما وعيقلين تعاف ما تك محاكو قرشا محاكو قرشا إنسان إن شاء الله سيدان أول معناها أشقي سنجري إنا أشقي ستو واحد عبسي وهاي كورونا فيروس مبجرتو مانا دكتي واحد الشيقة يانا ماما قالوا أنا قنا يقوم ببورو كرام سنة معناها إنا فورتبناك مانا دلو كيد ما يسكو مانا تحلوتي هوليقا شاقدي دا كبضا وهاقاك ديستيال مركن إلا سودوية مرتدين برنامج كالدكتور حنفي وكهول قلق عال بولي كلينك سنتا دكتور مركو رسول دوو دبعن شكري ين عيما شيكيو دوو دلا سعتي وحكا عقب بحي اي اديق او راعين اي مهمية دا ايلادا ان هاوين كو سيقو دا اقبلان كو دا قناع سيو كجرا جيريتان كو كوافر سقالي طبن او ولي بسول لبك علي واندوو هاي ورالكي محام سالات آدان كو سلاميا باهدا قبلجوك دمان تودان آدان سلاميا وانا اذن كاقم هات علنا يعني سيدا جوك تدا ادير قل نيسان بلشيدا سوماليات xaaladaha taagan mar walba ugu hadashan waa wax bulshada muhiim ah taas waa wax aan kaga dhirigelinayo maarta aan idin kaga mahadcelinayo bulshada inaa soo xushaan waxa wax muhiim ah ciwaan aad muhiim ah hadda ciwaanka taagan oo ah soo laba kaalintii oo soo laba kaaliye xanuunkan covid-19 ka oo sanadkii aan soo dhaafnay 2020 ga aan ku jirno dhamaadkiisa hadda bulshadi aad u saameeyay adun weynii oo dhan in haddana mar labaad ee dhacday wax la dhahay second wave ama soo laba kaalintii oo soo laba kaaliye xanuunkii covid-19 ka dadkii aan ogaal badan lahayn oo isdhigtay iyo adduunkii oo maarta hadda mar labaad sii galaya wax loo yaqaano yani lockdown yani bulshadii Soomaaliyeedna ay isdhigatay aan rabnaa in wax badan aan ka dhahno marka waxaa la rabaa bulshada door weyn ka qaataan inay ay taxadir sameeyaan ay sameeyaan xalha maarti yani qofka duu isku arko calaamadii covid-19 ka oo ay aqbalaan cudurkii inuu jiro muhiim waa cudurka aqbaladiisa aad ay muhiim tahay inay ogaadaan xanuunkii adduunka ku soo laabtay cudurku uu jiraa inay maarti yani ay ogaadaan calaamadii cudurku uu lahaa sida qandhada qufaca nafsiga oo yaraada calaamadii klaasiga ah xanuunku uu lahaa inay qofkii isku arko is karantiilo oo maarti yani xanuunkii jiritaankiisa isoo laabashadiisa inay tahay mid adduunkii dhan ka jirta lockdown oo dhan badanaa galay Paris, London waa caasimadii adduunka ugu weyn kulli wax laga galay lockdown Afrikada qaar ilaa hadda lockdown ku jiraan ba yani like Ethiopia iyo Kenya iyo xalmida anaga marka dalkeenu xarumnaa dalka inay waxay u yeeshaan inay ogaadaan xanuunkii inuu soo laba kaalin sameeyay oo xanuunkii xanuun jiray yahay
oo dadkiina aad iyo aad maaragtay dhimashadiisa iyo maaragtay yani saameyntiisa xaaladda caafimaad ahaan aad u badanaya in dadkii ogaadaan waa arrin aad muhiim u ah walaal maxamed salaad. Labadan gabdhood Asma waa gabar yani xanuunka aan sahlanaynin oo og in xanuunka uu yahay mid jira, waan ku bogaadinayaa yani preventive measureska aad sameynaysid iyo ka hortaga aad sameynaysid, sida gacmihii inaa maaragtay iska dhaqdid, gacmihii inaa wajiga ka ilaalisid, maxaa lahaa mar walba aad ku dadaashid in macnaha qofka haduu oo arko calaamadihii isolation uu sameeyo gloveskii la xirto, yani maaragtay face maskii la qaato, yani jiritaankii xanuunka inay aaminsantahay waa ugu mahadcelinaynaa, waana ku baraarujinaynaa halka walaashay oo xanuunkii sahlanaysa dhahaysa yani xanuunka wax jira maahan, waa iska hergaboon iyo wax un soomaalida dhahan yani idan waxaan ku leenahay waa walaal xanuunkan waa xanuun adduunyada saameeyey intaasoo maaragtay yani malaayiin dhibaatadiisa la ogyahay, intaasoo qofna u dhimatay sanadan aan ku jirno 2020-ga. Marka waxaan rabnaa inaan la sahlan xanuunkan dad badan oo soomaaliya naftooda u dhinteen, statistikada soomaalida u dhimatan waa cadahay wasaaradda maalool bay gudbisaa. Marka waxaan dhahaynaa xanuunkan ha sahlanin, walaa xanuunkan wax jira waay, bulshadiina aad u saameeya. Inta lamid ah fikradda jawaahir ee qabta qabtana waxaan rabnaa inay talooyinkan qaataan xanuunkii aan la sahlanin ay ku raacaan taladii ay qabto iyo sahlanaanta iyo ogaalka ay u leedahay walaashin Asma kore inay u qaataan ay ogaadaan macnaha xanuunka inuu mid jira yahay dalkeena oo sameeyay second wave. Inkastoo ay adag tahay xaaladda lockdown mar labaad Soomaaliya inay gasho, laakiin waxaa la sameyn karaa yani xanuunka in la sahlanino, ogaal badan loo yeesho, wacyigelin badan laga sameeyo. Haddaba dhegeystayaal, dhinaca kale diinteena Islaamka sidee u baraarujisay in bulshada Soomaaliyeed ay ka taxadiraan mararka xilliyada khataraha ay jiraan weliba COVID-19 iyo cudurada kale ee lamidka ah oo dunida oo idil iyo dadkaba saameynta ku yeeshay? Sheekh Mustafa oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa inooga waramaya doorka diinta Islaamku ay ka istaagtay mararka ay timaado dhibaatooyinka cuduradan oo kale ee weliba safmarka ah, iyo sida ay u dhiirigelisay in dadku ay la yimaadaan foojignaan iyo ka digtoonaan xaaladaha markaas dadka naftooda khatarta ku ah. cudurkan hadda socda COVID-19 waxaan dhahnaaba annaga maadaama annaha muslimiin 100% maba nagu dhacayaba ayaan aaminsanna. Waa fikir oo dad iska samaysteen waaye. Cudurka sidiisa waa laba nooc, mid waa caam, midna waa cudur oo marmar dhacawa. Cudurka sidiisa haddii uu caam yahay nabigeena waa kaalay calayhi salaatu wasalaam, sababtii waa xadiis saxiix ah. Nabigeena waxa calayhi salaatu wasalaam haddii uu daacuun ka dilaaco magaalo aad degan tihiin, nabigeena waxa calayhi salaatu wasalaam ha ka bixina micnaheedu maxaa waa waxa la ilaalinaya waxay tahay cudurku inuu faafo. Haddii matalan magaalo uu cudurka ka dilaacay oo aada u socotaan, ha gelin nabiga calayhi salaam cudurkaas ka dilaaco. Limaada? Waxaa dhici kara is-ilaalin cudurka aada iska ilaalina. Sidaa darteed baa macnihii dadku waxaa la rabaa inay fahmaan horta nabigana markuu xadiis sheego, xadiisku wuxuu u baahan yahay faham, weliba faham guud ayaa ficnaa ka qaadatay, laakiin fahamkan hadduu noqdo faham gaar ah waxba ma aadan fahmin. Nabigana markuu saaf dhahay waxaa laga rabaa inaad istinbaad badan ka qaadato, wax badan inaad kala baxdo la rabaa. Hadda xadiis kale waxaa nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam matalan qofka uu cudurka juudaanka ku dhacay ka caraf sida libaax uga cararaysa waa xadiis. Xadiis kale waxaa jira nabiga uu dhahayo laa cadwa walaa qiyaas, baasaysi ma jiro, cudur laysu gudbinaana ma jiro. Hadda labada xadiis culimadu way daweeyeen, waa la daaweeyey. Nina nabigu wuxuu la jeeday calayhi salaatu wasalaam, ilmuhim wuxuu kusoo koobay nabigu wuxuu la jeeday calayhi salaatu wasalaam is-ilaali, is-ilaalin uu jeeday calayhi salaatu wasalaam. Marka annaga ereyadaas iska dhaafno, waxaan cudurkan waa caalami, dunidu dhan ayuu haystaa. Xaramki weynaa ood ogtihiin oo aan xumcinaa ilaahi subxaana wa tacala dhoo sameeyey, xaramki weynaa ayaa laga imcinaya xataa cumradii had sanadkan ma ahan yani waxaa loo joojiyey yani cudurka daraaddiis. Waa dad culimo waaweyn meesha joog oo ka hadlay waxaabaas waxay ka mid tahay marka dadka muslimiinta caalamka joogo in ay maqlaan, in ay dhagaystaan waanada culimada ay jeedinayaan, dhakhaatiirta maxaa la jiray iyo waxyaaba ay soo jeedinay maqlaan inay dhagaystaan ay aad wanaagsan waya doctor. Dadka qaar Facebook goor si hore ciwaanka aad sii dhignay oo su-aalo qaba ayaa jira. Gabar ilaa fartuun waxay leedahay anigoo ganacsigay ku jira oo dadkuna si caadi wax iga gadanayaan, sidee yacni cudurkan uga foojignaan karaa adigoo soo koobiya? Gabar kaloo Caaisha la yiraha waxay leedahay iyaduna cudurkan iyo halista uu dunida kale ku hayo dalkeena kuma hayo ee waa laga badbadinayaa. Marka reactionka dadka bixiyay gabdhaha
aadi u mahsan yihiin weena mudan yihiin in loo jawaabo la ogeysiyo xaaladda ay markaas ka caawanayaan ay wax ka sheegayaan macnaha xaaladaha ay markaas gabadha kowaad waxay leedahay yacni anigoo shaqadeeda wata sidee maxay ahayto oo dadku caadi igu imaanayaan aan masaga ilaali karan iyadoo goobteedii shaqo wadato waxay samayn kartaa simply inay maarata yani hand sanitizer ay goobteedii shaqada keento qof walba oo ganacsigeeda soo galana ay u sameyso inuu isticmaalo hand sanitizer-ka si yani xanuunkii baahitaankiisa u yaraado macnaha dadkiina wax raqiis ah waaye qaali maahan aada u jiib yahay yani sanitizer-ka inay isticmaalaan maskigiina ay dadkii ku baraarujiso macnaha ee ka qayb qaadato naftirkeed in yani wacyigelintii bulshada inay gaarto inay qayb qaadato caaishana waxay leedahay adduunka siduu dadka qatarta ugu yahay dalkeena qatar uguma ah marka soo ganacsiga caadi looma wadan karo walaal caaisha waa mahadsan tahay su-aal fiican waaye su-aashaada yani waa khatarta adduunka uu ka leeyahay soomaaliya kuma hayo yani aslanba xanuunkan waxaa ognahay statistikada u dhimatay iyo inta maarata yani ku waxyeeloobeen xanuunkan inuu aada u badan yahay wasaaraddana ee daily reportna siin jirtay waayadii uu xoogganaa especially bilihii abriil iyo mars iyo may alxamdulilah xiliyadii dambe xoogaa naga yaraaday haddana wiifkii labada socdo saameyntiisi intee la ekeed waa ogeen awowyaal badanaa ku tageen awowyaal badanaa u dhinteen dhalinyaro badanaa u dhimatay waxaa u dhinteen dad ahaa shaqaalihii caafimaadka iyo health workerska ahaa marka walaal saameynta uu nagu haayo ma ahan mid sahlan adduunkana sidaasi si lamid ah loogu baaba-aya dalkeena aada samaamin badan u sameeyey dhibaatooyin badanna uu abuuray marka intii ilaahay uu ka badbaadiyey allah ka badbaadiyo waxaan leenahay tallaabooyinka oo maaratay ka hortaga xanuunkan caabuqa coronavirus in aada lo maarata maintain gareeyo la joogteeyo aada u dhiirigelinaynaa sidoo kale waxaa aada u dhiirigelinayaa yani oo rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo yani cid walba oo ka qayb qaadatay xanuunkan in maarata la yareeyo si yani xanuunkan saameyntiisa aada u yaraato cid walba ka qayb qaadatay ilaahay kheyraad siiyo ay kow ka tahay wasaaradda caafimaadka iyo maarata yani oo soomaaliyeed iyo shaqaalaha caafimaadka oo mar walba kelibiin samayn jiray iyo goobjoog oo mar walba saanoto kale yani u sameyneysa inay khubradii caafimaadka wareystaan si yani xanuunkii xaaladiisa iyo meesha u maraya wax laga ogaado iyagana aada ugu mahad celinaynaa dhegeystayaal qodobkaas waad maqasheen waxaan haddaba idinka sugaynaa gaar ahaan haweenka aragtidiina ku saabsan qodobkani si aan barnaamijkan xiga ugu soo qaadano markana dhegeystayaal waxaad ku soo dhowaataan maadiiskii tala iyo tacab iyo qayb kale oo xiiso badan jaamacow halkaa saar mishiinkan tijaabada xumadda haye subax walba diyaar inooma aha dadkan aan isugu yeedhno ha soo dhowaadaan si tijaabada aynu u bilowno wax walba waa inoo diyaar waynu bilaabinaa daahfurka hubinta covid 19 maadaama dad tiro badan joogaan waa in la kala durkaa si aan cidhiidhi badan u iman oon la isugu soo dhowaanin sire waa run dadku haddii ay mar wada yimaadaan cidhiidhi bay noqonaysaa masaafadana la xaq dhowri maayo alla waa runtii ganacsiga iska warrama isriya jaamacow nabad walaal nabad walaal allaa inkastoo la soo raagteen maanta maxamed baari koofidka ayaad noo keenteen amranay nabad waxaan soo raagnaaba alla maantuu noo suurogeliyey inaan idin soo gaadhno amranay sawrugta ganacsigu haweenka ma daryeelin mar haddii suuqan oo dumarku ganacsigoodu ku badan yahay oo ka furayso goob hubineed oo xanuunka covid 19 lagu hubinayo waa maasha allaah iyo mid loo baahnaa dhammaan aan soo durugna innagoo ilaalinayna masaafada aynu isu jirsanayno waa runteede masaafadaan ilaalinno isirey waad nooga waxqabad fiican tahay guddoomayaashii soo maray rugta ganacsiga mahadsanid walaal waanu ku ognahay xilligan dadaalkaad ugu jirto inaan coronavirus soo gaadhin suuqyadeenna amranay dadaal maanaan yaraysan yaraysanna mayno waxaan doonaynaa dhammaantiin inaan idinla wadaagno adeegan aan maanta dah furayno aan isdhegaysanno weliba isir aad hal loo dhegaysto waxaa dhammaantiin la tijaabin doonaa qof kasta oo suuqa weyn ee toosan ka shaqeeya xumadiisa covid 19 waxaana hawshaas qaban doona saddexdii qof ee u soo doorateen ee tababarka u soo qaatay baaritaanka qof kasta oo suuqa imanaya macmiil iyo ganacsadaba xumadiisa ayaa la baadhayaa qofkii laga shakiyo waxaa loo gudbinayaa xarumaha caafimaadka u qaabilsan koroonaha taasi waxa ay xakamaynaysaa fiditaanka xanuunka hadda may maqlaysaan haya jaamac maxaad kaleed ku daraysaa intaa dhammaantiin waan idin salaamayaa ujeeddada aan idinku nimi isir baa idiin dhammaysay waxaan ku dari lahaa uun waa in xoog u taxadirtaan badqabkiinna caafimaad aad ilaalisaan waad arkaysaan allah inaga badbaadiyee oo haynaga dulqaadee weli inagama tegin xanuunkii covid 19
واد مهسنتين وقتك أشقون كينا توجسين عفمت غبي جناس قيدين بركوبان يدين رجينيا والسلام عليكم ومهسية هاي تجمع إذا كنا الدالة أنا غنا يا رئيسنا ما هنا حاجة يجا وايدك ها تجابة قلا شقدين لنا دين عكوتها آد باوم بهسنتين ربط جناس قا أبال وين بانو يدين هينا إسرائي قارم نقصان قنسا السلام عليكم مريني وعليكم السلام ولا الفيس يورن ولا الوان في عنا هاي بلدك يسكور رما الحمد لله ولا وذا في عيا هاي عروتي كور نادقو إلى يوم بنجا ونحسن ولا تير يبع ولا تري تام عطى تحان يان لا يحي مركا وحن السري ولا شاب الصاع عو ها ولا على وي لصو هذا شو وي يشك تي ما حد يسكو صار دبت ما يا ولا على دب قوم هاي السه وان كل شقي ما خلنا ما ينا ونسكو هين الله شقي بدني بقول على متر تي انت يمك كرونا هني يمدي إن دسك شوك تي هاي الله مي وحدوك هلا قلاي والله صعد حالتي هستة والله ما يدا كوشي يجي ترتي إمك هيو تلفون كيوم بيقول على الله فقيساهم ده مري أنا عرور تندم به سكوا تلفون كانكم مشغول صن تلفون كهار تورك كلاس عطها أو حضرك صيادة كله وحنا ساكر داي وارنو أنا قبل إنت هواي يشك تعينو عدر كيسول بك عليه يو ورر كلبا ها ساكو دم بس إنت هني يقولوا يكب حين وحي يشك تي إن إسر سوق وينا كفرتي وقبل جوه بين أيوه هو في السقال يطلع ومحل قبارة يا ما عدرك هي تدك السوق السوق عليا أي حمد هذا ليجي ما شاء الله ما بوقيني سوق عاد بالله قباحنا إلا قفر قابتها هم يوكا قدوغي مالها كالي دي دومر بدنون تلابوي كارتا قاق عادن باتشوغي إسر نوانوكو هنباليين دونا حطي سيداتحي وين فعيصا سيداباني وين فعين ماشا خطر بدن باروغا بقيتري واشا قفي عانا بالهداك ورر مهارد عدميان وباحنين هبنتا وار أحمد حلا قال ما شغله كسره واحدة وابصل عادي الظهورة ما يعذبهم من سلانت هذا وسود دقدقي وارواد عياري ساي ياسمين أي عياري ما ترتى عادي قابل نصلها ويسير واحدة وكو قال مسي تكانك أنا وقولي كدم بانكو قاعد هالكن وهو يوم ما أنت صورنا بتك مغناطها يدار هالك واه عادكم حد وضامانها وادي عند لندولي بالجروح عاد عدني كاني تكانك ما جران كريب ليش إسيالي الكوب الصوم ما هو حنكو بتش على عادي أحمدو واد كبد بدني سامي استري بدين محايا ربع من قاليني وحاك بحو وحنكوري اوي لعقتي دي انت هيدا البنك بحناي اما هذا البنك جاي سكدا وحنكوها يا اما ان عيدي بك سو علني انك ور واما نوعيا واما هذا ان بحيا انك او ياد سيسا ياسمين با قادن كرت ما بان بات هي ادغو وابا يابي وار بانك ان كو ويدينيا وكاد كشقيسو حسابتنا ايغ فرونت هي بانك ان كشقيو دي انتي س شروط بدن با لا خيريرا أحمدو دين تعلدوه بحنايسو أيها كشرودة بدن كنا عادق أيام فيليا طبانكو عادي وبحنايو ياسمين دين تيدوه اسكام بقعي بالهورت أقلو إنا تفهم كبهسو محان أقل هذا ما واحد دوني سينا نقاحا يقول نقطو دين تيد خلد هو فهميني ميسوكر منا ياسميني هورت ما مقشي سوقية دا واحد لقى فري قابل لقوه بينا أيه كوفر سقالي طبعا هيا أم كوفر سقالي طبعا بعد يلا كذا هيا أحمدو ما يشيك كرتا طريق أنا ما هذا بانكا كهلي كرو عبدي ما كبيبا كاردا ماذي واربل دوبو يستاك وقعانت يقعيني حقاتك سوع الرئيسة والدقالك موحو كاميريا إنا سلانتي قادي ويدي صاحب ومالين دويد وحنكو وقعاديك وعضرك كبقيه محايس بدلايمك هاي وحنكو ويدي منين كاقي إلا هاك قبر بان لشاقيستا والله عقبان هاي سنة أي أمان تكبيسي كبكبايا عالي يا وحن كاقي يا بي متقانا هاي محادي قيارتي مرونتا runtu xaqay ku joogtaa intaas waxaad ku mashquulsantay wax aan dariba kugu jirin oo arinkaagu miyuuna arinkayga hayn leen saaxiibkay baa tahay walle waaya daqiiqad qura adiga oo dan aad leedahay ka hadlaya kumaan arag noloshayda harta su'aashayda iga jawaabo msida dumar ugu shaqeynaysay ay kabay ka dhamaade kabo hodantayda ayay igaga dhamaadeen adiga ayay dan laan kaaga dhamaan caliyo soo aniga lama yaabanid aniga adiga ayaan ka yaabay waa ninkaagi inaga wada xogsanayna ka doortay inuu gabadh baan la xogsanaya yiraa kadibna khudradiibi war xogsiga aad sheegayso maxaad ku haysaa caliyo sawtan aanay waxba iska ka bedelin hadaa ma adiga wax ku haya saudiyan kaba ka ibsan kari waayay aaway lacagta aad sheegayso caliyo maanta anigu wax ku anfacaya ma ku sheegaa waxaad ii sheegi adiga ayay ku anfici lahayd
waxaad ii sheegaysid war orodo afsaab doono inta waxaad dantaad ahayn aad ka sheekeynaysid yaan cudurku raacni bal cudurku uu ka badbaad cudurku sawkii dhamaaday ma cudur baa hadhayba war wax ma kuu sheegaa cudur dhamaaday ma jiree inaad ars ilaali waxaas waxba kama jiraane ay galata war la'aan ayaa ku haysee cudurku isagoo sidii hore ka xoogan ayuu soo laabtay cabdiyow warkaas keliga umaan ka haya xataa idaacad qura kamaan maqale war kale maxaad haysaa waar waad hurudaayay idaacadle ma dhegaysatide maalmihii hore waad fiicnayde ma geeridii marxumadun bay ka ahayd cabsidu caliyo yasmiina yar fadhiiso arag xayeysiintana sameynaanigiyo faysal haye waxaaban waayey hodana kombyuutarkeeda xayeysiini ka socon hadal badan waan iska daye shaqan u soo jeestay guriyo xafiis ma qalabaysanaysaa qiimo la jibin ma ku qaadanaysaa fadhi hurdo daahiyo coronavirusku ma kaa baajiye guurkaagi hadduu damici weli ku hayo horow gaadh dukaanka yaasmiin ka guur sacarwada kana qalabaysa xafiiskaaga ka wara sawiradan iyo muusiga yaa waaba cajiib sidanaad sawirada isu saarteen ka wara xayeysiintana dukaankaaga u sameeyey bilaashkaad ku heshay naa mid kalaan doonayaa inaad ii samayso markan kharash baad la baxaysaa soo maha de aniga waxaygu waa bilaash mar walba waxaasi ma jiraan ay dhegayso xayeysiin kale dukaankaaga waan u samaynayaa laakiin waxaan kaaga bedelinayaa roog aan aqalka dhigto hayaay oo roogu kula jabana haddaama xayeysiinteydan qiimo ku fadhiyin bilaash baad barateekeen lacagt ma waxaad is barbar dhigaysaa rooga dhan iyo xayeysiinta yare halka daqiiqa ah dumaashe waxaad ku fikiraysay iskiilo oo waayo dee waayadeed waxaana la socon anigii walaalkaa dhibtan hawshan ka marno waayahe i fahansiin sidanaad u shaqaysaan markaad fahantay lacagtood noo quudhaysaa soo maaha haddaabay xayeysiinta lacag badani ku jirto waaban idinla shaqayn oo dumarka ganacsada ayaan idinku soo xidhay eeg xayeysiin keliya kama shaqayno anigiyo faysal qorshahaygu weyne wuxuu ahaa wacyigelinta covid sagaalito oo wacyigelintaasowtaad hore u samayseen dadkaaba walaa telefoon inoo soo dirayano leh wacyigelin wanaagsan baad covid sagaalo toban ka samayseen waxaan u fahmay dhiirigelin bay idin siinayaan haayo iminka waxaan samaynay wacyigelin ku saabsan in suuqyadii goobaha lagu badayay laga sameeyo goobo dadka lagaga hubiyay inay sidaan fayraskii koronaha waa wax wanaagsanay waxaan ku weydiiyey faysal iminka ma arkee siduu kuula shaqeeya xoog baan u wada shaqayna oo wuxuu iga caawiyaa farsamada codadka iyo sawirada lays saaro waxaan ku yidhi hee dumaashi dee waa idinkan faa'iido samaynayee miidaan hooyo wax lacaga u geyn asalaamu calaykum ma soo geli karaa wacalaykum asalaam saydi soo gal habeen wanaagsan waa idinka soo daahay aa u malaynaa walaal jaylaani soo dhowo maad daahina iminkaaban miiska cashada saarayay mahadsanid abbaayo waa dhowahay seeddow ha ismartiyeena ii waran seedi jacel miyay kaa tahay waxaan u soo dhoweyn faarxow egraan seedigay ammaansiya xaajiyo ma soo dhoweyn bay ka tahay mise mar walba sidan baanahay aniga martiyaa layga dhiganhay mininka mininkayga waaye soo dhowo walaala maxaad haysaa jaynaan warka keen faarax waa idinkaga mahadnaqaa casuumaddan aa caawi ii samaysan inkastoo aanan marti ahayn ani soo dhowo walaal waanu jecel lahay mar walba inaad wakhti nala qaadato casuumaddaadana waanu la raagnayba karoonaha dartii waan dhowahay walaalkee faarax dadka isku imaatinkooda dhib weyn aa isku noqdaba karoonahan adiga warkaagana igraanaa ii sheegtay inaad injineer weyn tahay injineeriya miyaa tiri jaynaaliyo wuu injineer dhaafay laakiin waxay ahayd inaad xilli hore guriga timaado xaajeedeedu waa iska ka ammaan tahay waxaan injineer ka ahay shirkad weyn oo aabahay leeyay ee adigu ii waran dibaddaad wax ku soo baratay miyaan ku ammaanaya xaaji mise injineer waa tahayba injineer wax gal e waaye faarax aniga waxbarashadeeda waxay la xiriirtaa ganacsiga dhinaca kale faaraxow dee jeelaani waa la taliya xagga ganacsiga aniga iyo hooyaba wuxuu na siiya tala ganacsi arrin aad u wanaagsan weeye shirkaddeena ayaaba u baahan la talin dhinaca maamulka marka waan jeclaan lahaa inaad nala shaqayso runtii waa war lagu diirsado shaqo fiican buu idinka qabanaya halkaas weliba waxaan soo jeedin lahaa inaan xafiis uga kareyno meel shirkadda u dhow faarax iyo igraan aad iyo aadaa idinkaga mahadnaqaa sidaa magaalada iyo gurigiinaba iigu soo dhoweyseen iyo shaqooyinka abaal badan ah idinkaga haya arrinkaas eeg xaajiyo xafiiskiisu inuu agteeda ahaado soo kuma wanaagsana barnaamijkanna waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee b b c media action waxaana maalgelisay hay-adda dowladda norway u qaabilsan iskaashigii horumarka ee loo soo gaabiyo noord barnaamijkii himilada guushana dhegaystayaal toddobaadkan waa naga intaa intaan barnaamijkan xiga kulmi doonno nabadgelyo